toy tahay maalin isniin ah bishii 19 oo guddigii arrimihii dadkii lasoo barakiciyey guddigii ka socday. Waan hadda safar aan ku nahay degmada Harfo ee gobolka Mudug, aan ku sii socono degmada Garowe. Waxaan rabaa halkan in shir jaraa'id yar aan ku qabno oo ku qabano arrintaas oo keentay xaqiiqdii intaan safarka ku soo jirnay arrin aan social media ku aragnay oo ahayd dacaayad iyo waxyaabo lagu daciifinayo xaqiiqdii dadnimada iyo dadka wanaaga geysanaya in xaqiiqdii lagu dhibaateeyo. Haddii ugu dambeyn dadka qaar damac ay ka leeyihiin in ugu dambeyn dad ummaddu waxay saanfalay in la waayo xaqiiqdii, haddii la cambaareeyo mise la taargirid garaysto ama in la ceebay la isku dega dadka wanaaga sameynaya, dhibaato weyn way. Intaan sii soconay oo safarka kusoo jirnay baa dhalinyarada nala socota oo social mediahana u qaabilsan waxay arkeen in guddoomiye Maxamuud Cabdinuur oo ah guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ama mayorka degmada Gaalkacyo Budlaan oo xaqiiqdii dhowrkii maalmood aan ku sugnayn Gaalkacyo si wanaagsan noo soo dhoweeyey, muddo isbuucna taagnaa xaqiiqdii maalinkii 2 bishan ay soo gaareen dadkii lasoo barakaciyey, lasoo raafay, laasacno dadkii shacabka ahaa aadka loo soo dhibaateeyey, muddo 10 maalmood ku sinaa nala taagnaa, ilaa aan ka soo baxayna sidoo kale nala joogay oo mar walba nala taagnaa. Wanaagii badan uu sameeyey oo ahayd xaqiiqdii qof Soomaali ah oo mas-uul ah oo wanaagii isagu dadkaas u sameeyay sameyn kartay, inta isugu sameeyay kariyun baa la sameyn karay, laakiin intaa ka wanaagsan cid sameyn karta waa malaynaya. Gurigiisu ka maqnaa, wuxuu ka maqnaa shaqadiisi, wuxuu ka maqnaa xafiiskiisa, shaqadiisa oo dhan wuxuu u gabay dadkaas inuu soo dhoweeyo, nolol u sameeyo, meel deegaamiyo, inta guryahooda rabtana guryahooda ay sidii lagu gaarsiin lahaa. Maalinkaas soo gaarnay habeenkii waxaan kala tagaynay 8 saac ama 6 saac habeennimo, maalinkii oo dhanna 12-kii maalinkii oo dhanna waa wada joognay. Marka waxaa nasiib darro ah dad raba meel walbay joogaan dadka dhibaatada sameynaya oo ah si interest gaar siyaasadeed leh ama siyaabo kale wax u doonaya in qof mas-uul ah wanaag intaa la eegsameeyo in la dhibaatayo, magaciisa la jaayfiyo, la isku day in la ceebeeyo. Laakiin waxaan qiraynaa ka guddiga arrimahaas u qaabilsanaa oo koonfur galbeed ka socdeen oo guddoomiye guddigii ah, waxaan qiraynaa waxyaabaha social media-ha reer Gaalkacyood loo qaybiyey oo lala wareegay laleeyahay lacag guddiga ay soo dhiibeen mise guddi reer koonfur galbeed ah oo lagu wareejiyey guddoomiyaha lama suqaasuqay. Arrintaas aad baan u beeninaynaa, waxaan leenahay waa arrin aad u qaldan, waa arrin xaqiiqda ka fog, annagaa la taagnayn. Guddoomiyuhu meel uu nooga maqnaa ma laha, shilin kastaba iska daa inuu wax kale noloshiisii intuu awooday in ka badan uu bixiyey. Marka waxa la sameynaya oo lacagta yarna dadka annagaa qaybinayna, maha guddoomiyaha inuu keligii bixinaya, xataa lacag uu bixinaya iyo qof keligii la siimaa, annagaa la bixinaynay, guddigaa garab taagnaa, guddi ganacsata ah, guddigii koonfur galbeed ka socday, maamulkii gobolka Mudug iyo kii degmada Gaalkacyo, inteen waa wada taagnayn. Marka waxaan leenahay qofka si shaqsiyan u rabo guddoomiyaha inuu waxyaabo magac xumo iyo sumcad daro ugu sameeyo, waxaan leenahay walaalow dembi baad ka gashay, qof walaalkaa waaye, cafis weydiisa. Haddii sharciga waxaan codsanaynaa weliba sharciga in wax loo qabto qofka noocaas ah, sababtoo qofka wanaagsan oo wanaag intaa la eg sameeyey, haddii maanta waxaa lagu sameeyo social media loo dhigay, aan ognahay intaas oo ka badan Soomaalida wax xumaantay jeceshahay, xumaanta waxaa loo la faafay iyadoonan la xaqiiqsan dadka. Marka waxaan leenahay ku guddi ahaan waa xaqiijinaynaa arrintaas waa arrin xaqiiqda ka fog, waxba kama jiraan ah. Guddoomiyahaasna xaqiiqdii annaga waxaan ka fikiraynay inuunu soo raaco oo noo sii raac bay dhawaan geyna. Xaqiiqdii shaqo ku jiray, shaqo badan ku jiray, waan rajaynaynaa insha allahu tacaala maalin maalmaha ka mid ah inaan baydhabo ku casuunno. Dee abaalkiis maba gudi karna, laakiin ugu yaraan inaan at least aan baydhabo isagoo joogaan dhan waa mahadsan tahay. Intaas keliya marka insha allahu tacaala waxaan leenahay arrintaas xaqiiqdii ka fogtahay dadka reer Gaalkacyo, dadka reer Mudug iyo dowlad Budlaan. Waxaan u cadeynaynaa arrintaas inay waxba kama jiraan ay tahay qofka noocaas sameeyna ama raaligelin uu ka bixiyo ama xaqiiqdii ay tahay in sharciga uu la tiigsan karo qofka been intaa la eg laga sameeyo. Marka aad u mahadsantihiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.